mudane gudoomiye waxaan soo dhaweeyayna taageerayaasha cududa cududooda muujiyay oo ku soo biiray xisbiga Ucud cadaalad iyo daryeelka waxaan soo dhaweeyayna dhamaan inta aan kor ku soo xusnay xisbiga ku soo dhaweeyayna hadaan xoogaa ka iftiimiyo xaafada haye yaabe waa xaafad ballaaran oo ummada reer Boormo dhan ay ku nooshahay waana xaafad dadkeedu yahay muruqmaal waa xaafad ka go'an degmada Boormo inteeda kale waa xaafad aan lahayn noloshii aasaasiga ee ummadu ay ku noolaan lahayd waxaa ka mid ah biyaha waxaa ka mid ah wadada waxaa ka mid ah caafimaadka intaaba midnaba xaafadaasi ma laha waxaa ku nool in ka badan 300 oo caruur ah ayaa ku nool wax MCH ma laha xaafadaas muddada laga joogo bil ka hor mudaharaad salmiya ayay mar iyo laba iyo saddex midna aan ahayn ayay ku sameeyeen dowladda hoose iyagoo kaga cabanaya dhibaatada haysata iyagoo ka mid ah dadka xaqa u leh in loo sameeyo maxaa yeelay waa dad cashuurta laga qaado waa cashuur baa laga qaadaa cashuurtii laga qaadayay in lagu soo celiyo xaafadda haye yaabe ayay iyagu si salmiya ugu mudaharaadeen dowladda hoose iyo golaha deegaanka balse dhagay jalaq looma siinin gudoomiye sidaas daraaddeed xaafaddaasi waa xaafadda cududooda u muujisay heshiisyada iyo wadahadallada odayadooda aan galnay mudane gudoomiye waxaa ka mid ah in ay iyagu hayaan cod ay hayaan xoog leh oo dhallinyaro ah maadaama dhallinyaradoodii ay jaamacadda iyo aqoonyahan ay noqdeen iyagaana fikirkan ka dambeeyey dhallinyarada xaafadda inay ku soo biiraan xisbiga cadaalad iyo daryeelka damiirkoogaa siiyey dadnimadoodaa siisay inay ku soo biiraan xisbigan iyagoon la qasbin